dagaaladii Soomaaliya ee laga shaqowadaha adduunka jir ummad hadii ay cadawgeedu ku aragto xuduudeeda aan sugin waraaqaha qaramada midoobay waxay sugan wayda hubka geesinimada iyo halganka ummadda Soomaaliyeed ummad dagaalkeeda uusan ku saleysnayn duulaan balse uu ku dhisnaa iska caabin xor noqosho iyo ilaalin karaamadeeda in adiga oo dhageysanaya ma ogtahay in Soomaaliya la gashay dagaalo ka dhan ah Talyaaniga Ingiriiska Ethiopia Kenya Faransiiska Portugal Cuba Russia iyo xitaa ciidamo Carbeed dib ugu laabana taariikhda oo aan soo qaadana toddoba kamid ah dagaalada koowaad dagaalkii daraawiishta sayidka iyo waliba quwadda caalamka Maxamed Cabdulla Xasan waxa uu hogaaminayay kacdoonkii ugu weynaa ee ka dhanka ahaa gumaysiga Yurub ee Afrika wuxuu dhisay dawladii daraawiishta oo xarun ka dhigatay Taleex Sool wuxuuna dagaal joogto ah la galay quwadaha shisheeyaha muddo 21 sano Ingiriiska wuxuu u duqeeyay Taleex 1920kii isagoo adeegsanaya diyaarado wuxuuna noqday dagaalkii ugu horeeyay ee Afrikaan lagu duqeeyay cirka dagaalka labaad dagaalkii Black Hawk Down Soomaaliya iyo waliba Mareykanka sanadkii 1993 Mareykanka waxa uu galay Muqdisho isagoo wata howlgal loogu magac daray Operation Restore Hope laakiin weerarkii ay ku qaadeen magaalada si ay u qabtaan Generaal Maxamed Faarax Eediid wuxuu ku noqday musiibo laba diyaaradood oo nooca Black Hawk ah ayaa la soo riday halkaas oo lagu dilay in ka badan 18 askari Mareykan ah 7 askari oo Maleeshiyaan ah iyo 2 askari oo Pakistaani ah Soomaalidu waxay muujiyeen iska caabin aan hore loo arkin waxaana dagaalka u gashay taariikhda Mareykanka sida mid kamid ah guuldarooyinkii ugu xumaa dawladda Mareykankana waxa ay markii dambe qirtay inaysan marnaba filin weerar ciidan qabiilaysan isla markaana la xeelad dagaal sokeeyay iyo ciidan ku ah wadaniyada Soomaaliya dagaalka saddexaad dagaalkii Ogadeeniya ama xoreynta Soomaali galbeed sanadkii 1977 Soomaaliya waxa ay qaaday dagaalkii ugu weynaa ee Afrika laba dal iska hor yimaadaan ujeedada dagaalkan waxay ahayd in la xoreeyo dhulka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan Soomaaliyana waxay qabsatay in ka badan 90% dhulka Ogadeeniya laakiin Soviet Union iyo Cuba ayaa si buuxda u garab istaagay Itoobiya iyagoo adeegsanaya miinooyin sun ah oo xagga hawada ah diyaarado miiga iyo kumanaan askari Kuubaan ah Soomaaliya ayaana markaas dib u garatay iyadoo aan haysan taageero caalami ah dagaalada haran waa kuwa aad u xiiso badan muuqaal kale ayaan idinkaga soo sameyn doonaa